gudoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo dr maxamed cabdi gaboose iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta lagu soo dhaweeyey duleedka galbeed ee magaalada berbera halkaasoo ay kaga hortageen taageerayaal aad u tiro badan oo wata gaadiid isla markaana ku sharaxay astaanta iyo sawirka gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi barwaaqo kadibna waxaa loo soo gelbiyey magaalada berbera iyadoo lagu soo wareejiyey sharcyada waaweyn ee magaalada berbera gabagabadiina waxaa la isugu soo biyeeshu xarunta guud ee urur siyaasadeedkaasi uu ku leeyahay magaalada berbera halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhaweeyeen dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira waayeel waxgarad cuqaal salaadiin haween iyo dhallinyaro waxaanu halkaasi gudoomiyuhu xadhigga kaga jaray xaruntaasi guud iyadoona halkaasi ay kala hadleen dadweynaha xildhibaan hore maxamed cali xaaji axmed maxamed cali dheere xildhibaan hore siciid cilmi rooblo oo ka tirsan ururkani iyo weliba qaar ka mid ah waayeelkii waxgaradka gobolka saaxil iyagoona soo dhaweeyey urur siyaasadeedkan barwaaqo iyo gudoomiye maxamed cabdi gaboose hogaaminayo dr maxamed cabdi gaboose runtii gudoomiyaha gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaanu si kaliya laaba ugu soo dhaweynaynaa magaalada berbera ee magaalo madaxda gobolka saaxil gudoomiye ku soo dhawow gobolkaagii magaaladaadii caawa waxaynu leenahay xaflad ballaadhan oo gobolka magaalo madaxdiisa urur siyaasadeedka barwaaqo aynu ku soo bandhigayno waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo dhaweyno waxaa laynooga baahan yahay aragtideenna iyo fikradeenna iyo siyaasadda aynu ku taageerayno ururkan halkan waxaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad hadlihiiba xafiiska ka shaqeeyey ee ilaa xalajo soo jeeday ee cusamaayada dhigay ee salacale xalay oo dhan u dul jiray baan aada ugu mahadnaqayaa oo igu horeyso saaratubacan wasaaradii yareeda kale salacale maxay ada kaltuur hablihii dhammaantood dad guud ahaan aada iyo aad baan hablahooda salaamayaa waxaan kaloo kugu salaamayaa raggii ka shaqeeyey halkan ee rijiga mariyey ee salacale ayaan iyana ka salaamayaa waxaan ka salaamayaa farshaxankii loogana sameeyey salacale ee isaguna quruxda ay loo sameeyey baan ku salaamayaa waxaan salaamayaa hablihii kogasha loo sameeyey ee salacale quruxda iyo daahyada dhammaantoodi loo sameeyey soo jeeda xalooda baan salaamayaa waxa weeye waxaynu sugaynay gaboose soo maaha salacale maxaynu sugaynay gaboose ha atabna waa salaamaya salacale gaboose aynu sugaynay soo maaha way nala joogaa gaboose way nala joogaa waa garta salacale waa caawa caawa yaa ciyaar ciyaartu waa caawa caawa yaa la kala maqnaan berbero in badan ma xabanaysan in badan baa xabanaysan soo maaha dowlad kasta waynu nusraan way naga tagtaa soo maaha mid waliba tuul bay gashataa soo maaha inaga waa baqtiraa soo maaha kuleel bayna dila soo maaha salacale waxba laguma soo celiyo magaalada soo maaha waa ka ilaahay iyo gaboose bismillah alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam booqashada iyo safarka dheer ee uu ku yimi isagii waftiga uu hogaaminayay gudoomiyaha ururka barwaaqo doctor gaboose waxaan u arkaa jaanis weyn oo uu siiyey gobolka saaxil oo uu ka bilaabay xafladiisii ololaha ee ururka u guuri doona xisbinimada jaaniskaasi waa jaanis maanta awal u ah xisbiga barwaaqo iyo doctor cabdi gaboose oo leeyahay maanta wuxuu ka faa'iday siyaasad uu hore u dayacay cabdiraxmaan cirro oo ahaa guddoomiyihii xisbiga wadan jaanis uu dayacay ayuu maanta nooga faa'iideeyey oo gobolka saaxil ku yimi aad iyo aad nooga soo dhaweynayna wabilahi towfiiq aad iyo aad baan ugu faraxsanay in maanta soo dhaweyntan qiimaha qaaya lagu soo dhaweeyey aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay maalin xilli ku habboontayba ayaa ku soo hagay dhakhtarku aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay maanta jaanis aad iyo waxaanbu haysta waxaan leenahay aad ka faa'iidayso
kuwii hore maanta jaanisyaha lubeeyeen adiguna waxaan leenahay waxaan leenahay ku soo dhowo gobolka saaxil iyo degmadiisaba aad iyo aad baan ku soo dhoweynaa wasalaamu calaykum waxaan u aragnaa ururada la furay horta si kaliya laaba baan u soo dhoweynaynaa haddaa unahay odayaashii gobolka saaxil ururaduna way furan yihiin maantana gaboosa ayaa nala jooga gaboosa waxaan u leenahay si kaliya laaba gobolka saaxil ugu soo dhowow waanu ku faraxsannahay imaatinkaaga waan jecelle himiladaada inaanu kaga dhammayno sababtoo ah gobolka saaxil jaanisyo badan oo hore loo lumiyey baa ilaahay maanta adiga kugu soo beegay jaaniskaana inaad ka faa'idaysan doontaa baan ilaahay kaaga rajaynaynaa heeberbere oo aan yar iyo weyn kuu kala hadhin maanta oo indhahaaga ayaa kuu macalinaa waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen arrinta iyada ayaana jaaniskaasi ku seegin qof waliba wixii uu gobolkan gashado ayuunbaa maxayahayd oo hadhow ka midho dhaliyaa oo midhihiisana ka gurtaa waxaas leeyahay reerku waxaas leeyahay jaaniska qule maanta meesha ku jira sena aad iyo ka faa'idaysta ciro waxaan leenahay gaboosa waxaan leenahay reerka maanta ninka qulenasa maanta waxaa waa la qaybsan karaysaa waa adiga waayo jaanishadaha faraha badan uu lumiyey ciro waxaan leenahay maanta ninka buuxin doonaa insha allahu waa adiga ninkan jaaniska ka faa'idaysteen maanta ninka qulenasteen gobolka saaxil maanta waxaa waad la qaybsan karaysaa waa adiga bilaahi gabagabadii maxamed cabdi gaboose guddoomiyaha urur siyaasadeedka barwaaqo oo halkaasi kala hadlay dadweynaha reer berbere ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen isagoona sheegay in ururkani barwaaqo u taagan yahay midnimada somalilan isagoona sheegay inay wax badan ka qaban doonaan baahiyo badan oo ay tabayaan dadka reer berbera raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan ballaaran ee lagu daafuray xaafiiska magaalada berbera gobolka saaxil xaruntiisa maantay taagan xarigii ka jarnay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu isku bedelo urur weeye isaga xisbi dhaho soo xisbi maaha waxaan u socono waa xisbi xisbi maxaa ka dambaynaya waxaan u soconaa waxaan idin xaqiijinayaa waxaa loola wixii aan odhan lahaa magaalada berbera gobolka saaxil oo aad ogtihiin qarinimada ilaahay ku beeray waa inuu caaway hadda waxaanu xaddaha furnay xafiiska waxaan idinku mahad celinayaa kulaylka aad u dulqaadateen intaana sugayseen hablihii gurigan qurxiyey xafiiska qurxiyey waan u mahadnaqayaa siciid ilma roble iyo intuu hogaaminayay salaadiinta odayaasha madaxdhaqameedka dhammaantii waa idiin mahad celinaynaa ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwii magaaladan wax badanba tirsanaysaayo kuwii u soo gurmada oo ka saara xaaladan allah naga dhigo allah naga dhigo kuwa suhays allah naga dhigo kuwa khayr kala yimaada wasalaamu calaykum waraxmatu waa inoo caawo waa inoo caawo gabagabadiina waayeel iyo waxgarad reer berbera ayaa waxay xaflad qada sharafa ugu sameeyeen guddoomiyaha iyo wafdigiisa hoteelka berbera beach halkaasoo ay kala hadleen isla markaana ay u ballan qaadeen inay taageeri doonaan urur siyaasadeedkaasi barwaaqo dr maxamed cabdi gaboose ayaa qada sharaftaasi ka mahadnaqay isla markaana ballan qaaday inuu wax badan ka qaban doono haddii ururkiisaasi guulaysto baahiyo badan oo berberi ay tabayso isagoona sidoo kale tilmaamo ka bixiyey ajendaha siyaasadeed ee urur siyaasadeedkiisani maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star t v berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.